السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا منير ليو وانيغو اه منير ليو جانل كاد داواني سانو منير ليو اوفيشيال فضل هاداد كو عصب تاي جانل كان سبسكرايب نو سار هدي هادو هرو قوش تينا واد محسن تاي مانتو وحن دونيا انا رياكشن كبحيو فنانكا جي دين واد تغانان وهيست عصبو سو هادي هيست اصلا رياكشن كبحينا مانتا ان رنتي وهيست ان اد وهلي oo laxankeedu ajiib yahay xitaa macaansanayso waxaan ku leeyahay siro macaan ah loo soo diyaariyay hadaan aragtaan idinka ku qanacin doona marka la socod wanaagsan imika reaction kan bilaabanina heestan horta waxaa la dhahdaa magaceeda quruxda geeska Somaliyan beri tageyna saaxiban ku soo arkayna salaam baan u baxayna quruxda geeska ay soo raac marka Soomaaliyan baxayna oo booqanayna un saaxiban la kulmayna iyo salaam baan ugu tageyna ayuu leeyahay hargeysada siraadka badan lama simo meelna hargeysan uu ku soo daro waa maano wuxuu yiri hargeysada siraadka badan lama simo meelna sabada muqdisho wajer gaari sama salugi karo ayuri niki saxda lume niki saxda aya lume markuu xuro niki saxda aya ninkii saxday siis dib u dhalay Soomaalida laakiin sidoo kale ninkii saxda lume kismaayo soo socdaa iyo Soomaali sinagu ma maarmo Soomaalida dhaqanka wacan ayuu leeyahay kaasare Soomaaliye tuso xalku hayna gabahe qabyada dasuliya wuxuu yiri aad gaadhaan cirka sare aad gaadhaan cirka sare Soomaaliyo tooso oo qabyaalada suuliyo wuxuu yiri qabyaalada suuliya si aad u gaadhaan cirka sare yacni wuxuu ugu jeedaa in qabyaaladii waxaa haddii la daayo horumar badan Soomaalidu gaadhisaa muhiimadda uu haysto ugu jeedaa waxa weeye qabyaalada suuliya aad gaadhaan meel sare Soomaaliye tooso Soomaaliyan bari tageyna saaxiibaan ku soo arkayna Soomaaliyan beri tageyna saaxiibaan ku soo arkayna salaam baan u baxayna quruxda geeska ay soo raac marka in Soomaali tagno soo saaxiib ku soo arno soo booqano ay ugu dan leeyahay sabab waxaan safar ugu jiraa Sanaagiyo Garoowe Jabuuti iyo Cali Sabiix ayaan safar waan damaashaadiyaa wey Jabuuti Sanaag iyo Garoowe ayaan safar ugu jiraa Garoowe Sanaag iyo Jabuuti iyo Cali Sabiix inaan saldhigtaan rabaa yacni inaan tagaa rabaa iyo oon saldhigtaan rabaa ayuu ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mid inaan sahansadaan rabaa daalo isaaro kulligeenba xeebta liido ayuu ku leeyahay
naga bahe kam yala dasulia somalia mberi tagena sahiban kuso akena salan ban ugu bahena kuruh dagiska مقدش قروح ده ايغا يعني تشك تشك قروح ده ايغا جيبوتي قروح ده ايغا يعني غوبلده سومالي او دمو امانيا غارن سان انك ستودي جيبوتي نغو عليه مركا و هو ايغا مقدش قروح ده ايغا ايو ليهي سومالي وين ايغا سوماليا غارمانتا قروح لجيس افريكا انت جاد yukule hada ogeyn quruxda afrika soo arag oo gaad buu ka wada fadhiisi waxaan ku riisay soomaali ugu hadlayaan anuu ka yaabay oo ka helayba luqada markuu ku hadlay soomaaliga suu ugu hadlayba anuu la dhacayba soomaaliyan bari tagena sahiban ku soo akena salaan baan ugu baxayna quruxda geeska intihiin halkaas ay heesto ku dhamaatay waxa filayaa inaad ka heshaan runtii aanu aad iyo aad baan uga helay si fiican oo loo dhacay heesto aad bay macaaneed marka qof walba Soomaaliya wax laga yaabo heestan inuu ka helo jaydiin waxaan ku leeyahay I appreciate you waanan ku hambalyeynayaa dhamma soo qaaday marka jaydiin laakiin waxa ka maqan inuu raado Hargeysa Somaliland inuu imaado yeah why you don't have to come here halkan uma weeyday og soo dhaweynina Somaliland kaalay jaydiin waxa ka maqan in Somaliland imaado hees noo qaado okay adiyad baan ku soo dhaweynina waxaan idin leeyahay idinkuna saxada qaaliga fadlan hadaad ka heshaan video kan kulli wad ka helisaan wal arkayaa inaad ka heshaan wixii ra'yigiina commenti ku soo qora oo aad leeyahay ra'yi aad ka bixin kareysaan commenti ku soo qora qofkii Soomaali dalxiis tagayo oo tagayo quruxda soo eegayo wakiidii jeedin soo eega eegay Soomaali Muqdisho soo eega quruxdeeda qofkii tagayo ee waxaan leeyahay safar salaama marka qofkii tagayo halkaan commenti ka hoos ku soo qoro insha Allah waxaan rajaynayaa video badan aad ka sheeynaan soo dhigo video gan hadal ka sheey fadlan waxa ka codsinaa subscribe ina noo saarto like iyo share tan ina noo raaciso aad iyo aad baad mahadsantihiin tan iyo kulanti dambe waxaan idin ka tagayaa